omaaliy somaaliya xooga dakxooga dak xooga dalkadinkana guuleysa waxaan u dulqaadanaynaa qoraxda iyo gaajada iyo qabowga ayaanu dulqaadanaynaa ma u malaynaayo maantay meesha aan taagannahay iyo waddada aan ku taagan nahay waddo ka wanaagsan oo ama qof nooga dhimo lahay ama qof nooga dhaawacmilahay inay jirto uma malaynayo sareyagaas odawaay yuusuf raage ayaa mar kale hoggaamin doonaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed a muwaadinkaa soomaaliga ama bini aadniga ah waxa uu bixiyo ee uu u hiby dalkiisa ee uu u hibaya dadkiisa waxa ugu qaalisan waa naftiisa iyo dhiiggiisa wax ka dambeeya miyaa jira runtii dhammaanteenba waxaan ku faraxsannahay xubin kastoo nagamiduh inay go'aansatay garwaaqsatay lagama maarmaanna ay tahay inuu qarankiisa u hibeeyo naftiisa in uu bulshadiisa u hibeeyo dhiiggiisa u daadiyo si ay u helaan nabad si ay u helaan xaslooni iyo kala dambayn si ay u helaan abni ay ku jiiftaan guryahooda si ay ugu noolaadaan sharaf iyo cisi iyo karaamo oo ay meel walba ku joogaan si ay u nabad galaan naftooda iyo maalkooda magacaabistiisa ayaa kusoo aadaysaa xilli gobolka geeska afrika ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay xadgudubka etoobiya ay ku samaysay madax banaanida dalka iyo hakad ku yimid dardartii dagaalkii ka dhanka ahaa al-shabaab dib u soolaabashadiisa ayaa calaamad u noqonaysaa dib u bilaabidda howlgalka ka dhanka al-shabaab oo dhowaanahan hakad uu ku yimid waa taliyo soo maray heerarka kala duwan ee ciidamada min dableh ilaa jenaraal noloshiisii ugu badneed ayuu ku soo qaatay xerooyinka ciidamada iyo furumaha dagaalka dadka ka agdhow ayaa ku tilmaamay inuu yahay nin geesi ah oo aan xabadda ka waaban jecelna inuu ka natiijo keeno howlgelladiisa waana sargaal aad u yaqaana xeeladaha al-shabaab maadaama uu la dagaalamayay min muqdisho ilaa baadiyaha gobollada dalka xab hogaamineedkiisa ayaa la sheegay in ay mooraal u yeelayso ciidamada xooga dalka soomaaliyeed aad ayna u jecel yihiin oo kuma caajisaan mar waliba waxa uu ku shubaa dhiig cusub anigoo gara kara daruufaha iyo dhibaatooyinka adaga aad ku shaqaynaysaan anoo garo kare deegaanada aad ka timideen culeysyada idinka heysta laakiin mid ogaada qofka bini'aadmiga waxa ugu horreeya wax kasta haddaad haysato hantida addoonto hayso aqliga adoonto lahaw oqoonta adoonto lahaw laakiin haddii aadan haysan xuriyad aad ku noolaato haddii aanay nabadgelayn naftaadii iyo maalkaagii haddii aanay nabadgelayn sharafkaagii iyo cisigaagii wax micnaa kuuma samaynayso guriga inaad fadhiso ilaahan idinku dhaariya shan iyo toban sana deegaanadan heestenay joogen u malay maayo bil amba sanad ay u dhaafeen baadda ay ka qaadaayeen dadka deegaanadan iyo deegaanada soomaaliyeed guud ahaan teer inay jirtaan uma malaynaayo yaa haaya hal tuulo oo ay ka fureen mc h ahal qolba allaha ka dhigo yaa haaya meel laba qolba allaha ka dhigo ay wax ka dhiseen oy isguul ka dhiseen oo ay leeyihiin isguulkan caruurta wax lagu barasiiyay dadka iyo dalka ay mustaqbalka u anfacaan yaa haaya ma haynaa yaa ceelal biyo oo ay qodeen oo ay leeyihiin dadka reemiigga iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka hadda dhibaatada ilahay idinku dhaariya califool dheere waa meelihi hadda ugu dhowaay oo godadka ay kaaga qoteen maantan waxaa laga laayahay rabbiyan idinku dhaariya bila cabowa bal ka warrama waa biniaadnimo nuuce ah kuwa qaarkood shan iyo toban sano ayay dul saarnaayeen hantidooda ayay boobaayeen baad ayay ka qaadaayeen feere haddana markay ka tegaayeen biyihii ay cabaayeen oo nolosha bini aadningu ay ku tiirsaneeday ayay bamki amba kala baxeen amba miina in ku xireen ay qarxiyeen waa biniaadnin nuuce ah horta ogaada waa gumaysi xataa gumaysi lama dhihi karo ma lagu tilmaami karo gumaysi xaqiiqatanka oo feerso dalkan gumaysiyaa soo maray تلياني يا صومري انجريسا صومري انتا سو قميسي يا صومري مدعين تاريخ دانا لغو محايو كون قفوت او صومالي او حال دقيق النفط اللا دافي واي ساميين واي اكتين صوبة وان ويحي كدعي اكتوبر ويحي كدعي صوبة واي تاريخ ده, ده الصوماليات صومري كي او قبضنا dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay furumaha dagaalka iyo meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka markii golaha wasiirada ay meel mariyeen in mar kale uu hogaamiyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal odawaa yuusuf raage xulushadiisii hore ayaa ku timid xil heyntiisii koowaad guulo waaweyn uu ka soheeyey dagaallo lala galay al-shabaab laakiin xilkiisa ayuu ku waayay isbeddel dhinaca hoggaanka oo ka dhacay dalka inkastoo muddo uu joogay xafiiska oo aan lagu degdegin balse waxaa muuqata in looga maarmi waayey dib u howlgelinta odowa oo xirfad sare u leh hoggaaminta ciidamada falanqeeyaasha soomaalida ee wax ku qoro baraha bulshada ayaa magacaabista taliya odowa ku tilmaamay in dalka ay ku hoggaamin doonto guulo waaweyn oo laga gaaro dagaalka al-shabaab waxaa la aaminsan yahay inuu yahay taliyo ku dhex nool quluubta ciidamada aadna u dhiirageliya kana wacyigeliya wax kasta oo wax u dhimaya jiritaankooda guulahooda iyo shaqhsiyadooda askarnimo shaki kuma jiro inuu wax badan ka fahansan yahay dabeecadaha ciidamada marka ay ku jiraan maraaxisha kala duwan waxaana la rumaysan yahay inuu isku wadi karo iskuna hayn karo ciidamada diiwaan gashan ee xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa aan diiwaan gashneen ee macawisleyda al-shabaab laf ahaantooda way ogsoon yihiin khatarta ku soo wajahan maadaama dib loo shaqogeliyey mashiinkii dhaqaajinayay howlgalladii looga saaray qaybo badan oo ka mid a soomaaliya inkastoo sanad iyo bilooyin ay ka harsantahay muduxeleedka hogaanka hadda iyo talada dalka haddana waxaa muuqanaysaa damaca madaxweyne xasan sheikhe ee soo gabagabeynta howlgalka ka dhanka al-shabaab iyada oo laga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin somaaliya ri med mustsabelle muqisotaamacmil horqaatay mastr kaarka mybanki lmalakrka mybankar iyo adeeg qiimo dhimis ama lacag celin leh sida e commerce my bunke limitted waxa ay heegan u tahay afar i labaatanka saacadood xalinta cabashadaada wixii faahfaahin ah nagala soo xariir numberada shaashada ku xusan